مدن مدحويني حق ولينا مدن مدحويني مدحلاتك أو حكها هاري هالسنة السياسيين بدأوا يحولوا الكقوة أن مستقبل كبنتلان كجدال دورشين كقولها الدجان كه قولها الدجان كه مدن مدحويني برشيد هاري بنتلان موقف كه وعدي لبكو لباتني يافر سوماليات قبل كسول كردقن وحي حق ليهين إن مصير كوضي وكتليان waxaan rabaa halkii iga fariin inaan uga diro dadka reer sool ee maamulkaas adeegsanaya wixii xuquuqda bini'aadamka iyo dadnimada uu ogolaayo dhan ka baxay ee ka tirsan waxaan nasiib darro ah gudin yahay ima goyseen hadaan gobolkay kugu jirin geedkii yiri in ay dad reer sool ay ka qayb qaadanayaan caburinta cagajuglaynta dilka weliba la rabo in ay aqbalaan dulinimo waxaan u cadeynayaa bulshada reer Puntland in ay dadkoodana difaacaan doorashada ay ka qayb galaan shaqooyinka dawladda wadaan ee hubcus loo isticmaalayo ameeda una doorashada tahay marka siyaasinta ka fikir duwan ee mucaaradkaaga taas ugu dhaliiliyay bal waxa soo waafajisaa sida doorashada iyo arinta lascaanood ay kugu kala horeeyaan dawladda Puntlandna waxay diyaar u tahay dadkeeda inay ka difaacdo xadgudub kasta ilaaliso sharaftooda dhowrto xuquuqdooda madaniga ah bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan maanta halka ku qabanaynaa hadal kooban oo ku aadan xaaladda dalka hadda ka taagan sida la socotaan marxalado kala duwan ayuu dalka marayaa waxaa baryihii u dambeeyay soo cusboonaatay arrimaha ka socda magaalada Laascaanood oo runtii ah nasiib darro weyn oo ku soo kordhay marxalad dalka Soomaaliyeed uu ku jiro kabasho oo u socday dhinaca horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo in dadka shacabka ah masiirkooda iyo danahooda ay ka taliyaan dalka oo dhan uu jeheysnaa sidii cadawga keliya ee yeeshay oo ah Al-Shabaab laysaga xoreyn lahaa waxaan marka hore halka tacsi uga dirayaa intii hore iyo intii dambaba dhammaan dadka ku geeriyooday ee Laascaanood kuwa dilalka qorshaysan lagu dilay iyo kuwa sida bareerka ah oo xasuuqa ah loo laayay intaba waxaan ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno u siiyo waxaan inta dhaawacday ilaahay uga rajaynaynaa inuu u booqo dhayo runtii waa arrin si dhow dadka Soomaaliyeed ee Puntland ay isugu haysay waa nasiib darro 30 sano kadib iyadoo laga kabanayo dadka Soomaaliyeed inay danahooda si wada hadal ah ay u dhameystaan wixii dhaxdooda ah cadawga Soomaalinimada diidana iyo jiritaanka ee meel looga soo wada joogso waxaan aad uga xumahay dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga oo calankii Soomaaliyeed dul babanayo in xabado dhashiikiyaala lagu dilo waa arrin aan loo fadhin wixii dadka Soomaaliland ay uga caban jireen dowladdii hore ee militariga ahayd inay maanta ay sameynayaan waa arrin aan loo dulqaadan karin waxaan rajaynayaa falalka noocaas ah inay soo afjarmaan gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xooga ay u haystaan dad aan Soomaalinimada ogolayn oo raba inay Soomaalinimadii ka baxaan dadka reer Sool dadka reer Cayn dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qayb ka mid ah state-ka Puntland xadgudub kasta oo dhaca waxaan rajaynaynaa
inuu dhammaan doono waxay dadka reer sool dhalinyaradooda culimadooda haweenkooda ay cabbireen dareenkooda saxda ah ee soomaalinimo waxaan aada uga xumahay in loo adeegsaday si loo dabarjaro in dilal qorshaysan lagu sameeyo waxaa isweydiin leh waxa boqolka qof maalinba mid birmageyda ah loo dilay iyadoo aan burca aysan ka dhacayn iyadoon hargeysa ay ka dhacayn iyadoo boorama ay ka dhacayn iyadoo ceergaabo ay ka dhacayn waa muuqataa dhulka ay ka dhacayso waa inta ay ka joogaan degaanada dadka reer Puntland ku aftirsaday ay degan yihiin inta aysan ka dhicin oo Sool iyo Sanaag ah waa inta aysan Soomaaliland joogin inay meelihii ay joogaan ee dadka birmageyada ay ugaarsadaan waa arrin aan loo dulqaadan karin arrintaas waa fariin cad oo loo diraya Puntland iyo dadka deegaankaas oo ku aadan inaan noloshooda iyo jiritaankooda la rabin fariintaas waa fariin cad dowladda Puntlandna waxay diyaar u tahay dadkeeda inay ka difaacdo xadgudub kasta ilaaliso sharaftooda dhowrto xuquuqdooda madaniga ah ilaaliso sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolol karaamo leh waxaan rabaa halka iyagana fariin inaan uga diro dadka reer Sool ee maamulkaas adeegsanaya wixii xuquuqda bini'aadamka iyo dadnimada uu ogolaayo dhan ka baxay ee ka tirsan waxaa nasiib darro ah godin yahay ima goyseen haddaan gobolkay kugu jirin geedkii yiri in ay dad reer Sool ay ka qayb qaadanayaan caburinta cagajugleynta dilka weliba la rabo in ay aqbalaan dulinimo fariintayda labaad waxaan u dirayaa saraakiisha iyo ciidanka iyo dadka la shaqeeya waxa ay la shaqeynayaan waa kuwa gumaadaya dadkooda waa kuwa dilaya cirdigooda waa kuwa leynaya culimadooda waa kuwa xabadaha la dhacay masaajidadooda ay ku cibaadaysanayaan arrintaas waa arrin u baahan in dhugmo loo yeesho oo wax laga bedelo siday wax yihiin ma aha kala aragti duwanaan siyaasadeed mana aha afkaar lagu kala duwan yahay iyo maamul lagu kala duwan yahay dadka Soomaaliyeed ee gobolka Sool ku dhaqan waxay xaq u leeyihiin inay masiirkooda iyagu ka taliyaan lama jajuubi karo meel aysan rabin cidna laguma xiri karo waxa ka soo hara Soomaalinimada calankeeda waa maamul iyo in adeeg loo fidiyo meel allaaliya meeshii ku qanacsan yihiin oo karaamadooda ay ku dhowranayaan ayaan anagu la qanacsannahay laakiin marna ma aqbaleyno in la dulleysto in la dilo in la xasuuqo arrintaas bini'aadamnimadana ma ogola dadnimadana ma ogola si gaarna ehelnimada aan la wadaagno nooma ogolaanayso arrintaas waa fariin cad oo u baahan inay ogaadaan maamulka Hargeysa dadka ay leynayaan ay xasuuqayaan inay dad leeyihiin inay ogaadaan waxaan kaloo rabaa inaan fariintayda gaarsiiyo dadka ciidanka ka tirsan ee gobolka Sool ka jira awaamiirtan tii la qaadan jiray ma aha dadkaaga dil oo dulley cashar saxa ma aha inay dib u waansadaan fariinta labaad waxaan u dirayaa dadka reer Sool guud ahaan waxa laga faa'iideystay waa kala qaybsanaantooda waa aragti kala duwanaantooda waa khilaafka dhexdooda ka dhexeeya waxaan u dirayaa fariin cad oo ah inay midoobaan danahooda ka tashadaan dadkooda waxay doonayaan ku hoggaamiyaan madaxnimadu iyo siyaasadu ma aha inaad aadid dadkaaga waxaysan rabin si aad adigu jago u heshid dadka waa inaad ku hoggaamisaa waxay doonayaan reer Sool waa dad caan ah oo macruuf ah oo marna aan ogolayn wax Soomaalinimo ka yar horey uga diidan isticmaalkii horey uga diidan cid walba ciday ka aqbalayaan ma leh marka waxaan rajaynayaa in ay calanka Soomaaliyeed ay dugsadaan danahoodana lagaga shaqeeyo fariintaasi waa fariin ku socota siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo indheergaradka reer Sool haddii gudaha joogaan
oo ilaa saxaanood ku sugan yihiin haday gobol kale joogan oo Soomaaliya ay haday dibadda jiraanba kuwa Puntland jooga iyo kuwa meel kale jooga intaba waxaan u farayaa in arinta laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa qadiyad mideysan oo ku saleysan Soomaali oo ku saleysan xuquuqda iyo karaamada dadka reer Laascaanood ay leeyihiin farintaas waxaan u dirayaa dhamaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogan inay u diyaar garoobaan difaaca dadkooda danihiisa iyo karaamadiisa ciidamada Puntland waxay diyaar u yihiin oo u dhaarteen inay difaacaan cirdiga iyo sharafta iyo deganaanshaha dadkooda farriintayda labaad waxay ku socotaa Puntland waa dowlad dhameystiran leh sharciyad leh golayaal dowladeed leh ciidamo leh qawaaniin ay dadkeeda ku maamusho waxay karti u leedahay inay maamusho dhulkeeda baaxadda weyn oo saddex meelood geyiga Soomaaliyeed meel ah oo bad iyo bariba leh waxay maamulkeeda gaarsiisay meel kasta cirif kasta oo Puntland ah marka laga reebo dhulalka kooban ee laga haysto oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood waxay awood u leedahay si dadka magaalada Laascaanood gudahooda loogu baabi'in khilaafka dadkeeda qayb ka mid ah ay qabaan aan xabad lagu muqoonin waxay diyaar u tahay xal siyaasadeed iyo xal askari marka loo baahdo labadaba inay ku wajahaan sidoo kale Puntland waxa ay diyaar u tahay in ay danaha dadkeeda meel walba oo ugu jiro ay u gasho waxaad ogtihiin Puntland 24 sano kadib waxay cagta saartay siday maamulka dadka ugu daadajin lahayd siday dareenka dadka ay u gaari lahayd siday dadku waxay doonayaan codkooda ay u dhageysan lahayd sidoo kale Puntland waxay ku jirtaa doorashooyin waxay ku jirtaa registration-kii ama diiwaangelintii si loo gaaro dadku inay codkooda danahooda iyo doonistooda ay ku jawaabaan Puntland waxay mar qura awood u leedahay inay qabato inay dadkeeda difaacdo inay horumarka bulshadeeda ka shaqeyso mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed waxaan rabaa halkii inaan ka cadeeyo shaqooyinkii dalka si dabiici ah u socdaan awoodda dawladduna way ku filan tahay inay ka jawaabto su'aal kasta oo bulshadeeda ku timaado waxaan u cadeynayaa bulshada reer Puntland in ay dadkoodana difaacaan doorashada ay ka qayb galaan shaqooyinka dawladda wadaan kuwooda yoomiga ay ka shaqeystaan una diyaar garoobaan diiwaangelinta dalka oo 5 bisha dhacaysa si ay u gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah sidoo kale tan ciidamada Puntland waxaan farayaa inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada dadka meel kasta ay joogaan haday yihiin kuwa Laascaanood jooga iyo haday yihiin kuwa gobolada kale jooga shaqo walba oo markaa jirtaan ay u heegan u ahaadaan haday tahay diiwaangelinta iyo haday tahay difaaca dalka iyo haday tahay horumarka ka socda dalka oo ugu horeeyso sugidda iyo xasilloonida amniga dalka arrimahaas waa arrimo isku xiran oo ah shaqada dalku ay u igmadeen dadweynuhu dowladda Puntland oo ay mar walba u taagan yihiin wayna ku filan yihiin shaqada ay qabtaan farriintayda saddexaad waxaan u dirayaa dadka siyaasiyiinta ah oo marxaladaha adag markuu dalka marayo ka dhex raadiya dana shakhsi ah iyo aan meesha ku jirin dadka Soomaaliyeed ee Puntland hadduu siyaasi yahay hadduu aqoon yahay hadduu culimo yahay waxaan farayaa ama ugu baaqayaa inay ka wada shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka dadkan shaqooyinka dalka hor yaalana si midaysan uga shaqeeyaan masaaxada kale aragti duwanaanta na waxa weeye dowladdan waxay diyaar u tahay inay u furto in ay ku tartamaan ururada siyaasiga ah oo aragtida siyaasadeed ee kala duwan ay soo bandhigaan aragtida siyaasadeed ee xukuumadda hadda dalka haysa mid ka duwan ninkii haya waqtigiisa hasugo hoggaamintiisan hal arko dadkuna qiimeyntiisu leeyahay laakiin fariinteedu ugu weyn waxay tahay dowladdan qorshaheedu inuusan ka khaldareyn dhammaan waajibaadkeeda ay gudanayso shaqooyinkeeda si fiican ay wadato ugu dambeyn waxaan rajaynayaa dadka media inay u jiheeyaan bulshada halka sida ay u noqon lahaayeen bulsho shaqooyin kala duwan waqti kala duwan iyo waqti isku midaba qaban kara awood u leh inay adkaysi u yeeshaan dowladnimadooda iyo horumarkooda inay ka shaqeeyaan awood u leh dhibaatooyinka soo wajaha hadday tahay dagaalo hadday tahay abaaro hadday tahay fatahaado
إني قبطان يو شقوين كدولدو يسن استاجن وحدوك تين فوين كم هذا قال هذا كلية فوين كم حوي فوين طبيعي الدعاء حد يكسر عضان قبل هذا برجع حابها وحكسر عضو فتح هذا وحكسر عضو الروبب وحكسر عضو الدبات فوين فربضن دين عبا ذلك دين عقيبه سار دين عبار كسر عضان دين عيكلة أيام بورها جلش وحوق السعودة دقال له أي قوة ذا حق جركة وحاصر لنا دولد بنتلان يدو من أنك جابينا أي سوى الجرة وقبانيسا وأنا إلهي وحلو قم هذيو يأود دولد بنتلان أي مدة سود اسمه سيالات وحرجينا يا أرمه صرنا إني نقضى أن أرمه ذلك هو مركي سقيب كقعدنا فرينت أقدم بيسوح ويا ما ملك الصومالي لان سعد وحن وشيجنا والله رح أحسننا جراد جامع إسماعيل قوانك وققاتي وآه بنتلان قوانك وققاتي آه سومالي لان إنه كبحض الضمان قبل كالسول قوديه سبقال الناس عانود يقودهان قبل كميلة هاي كجو غامب ودايان داد كرير سول مصير كود يدنهود إنه كتاليان وحان نقو باقينا هاديسن فهمين باقيادا آن ديرينو جرادد وديرايان وعقاش ودريسو وشعبك وصيدا فرينتا أودري هدي كوا أنتوا بوايان إنتاس بنتلان واحد يارو تاه تلاوة كستا أو مناسبة حلقة مناسبة كوا إنه يقعدو أو صورة غلا وقدام بين بانش عالمك وحانوش يغينا أرمها دعاية حسوقة كدعاية قرني كوي لواتنان أو ضد عد كودة يدرين كودة ديبان أي رساس للد دعاية نول أو ووين إن أي قوان أدك قاعدتان بنتلان وحوية دلغاتك واكرد ماذي دارين كان أمهم سنو حكو السعودة تذكر هيرسول إمام الكاس كترسن فرين تأودري نوحوية إن هنسيو دجرة ووضقي بقادنا بد بعد تذكرنا هي مجتمعنا هي ديجة قبلها هن هي ولشنا ده هذانا تلقاد إنت كبدا أو أنا قادا كرمنا وحاء حيرين نوحوية تذكر قيبتا تذكر ديان كنا أو أركتيدا نجدونا أو سومالا هرجلك وها إنت حيرين وانتاس إنتاس لو حرجينا أنت كلا أو بدن إني جو عنك قاعدن دونتو هدينا كوا أنتو بين وضد أي حيان أنت بدن وحاي دونيس أي هرجل دونا ضد كرير سول ضد كرير لاس عروض قبلها هي ويلش هلك كوجران واحد وقعتان إن جرب كين اللي تاجين هاي إن عن هرتين إن اللي جوجي جديد دون إن هدي له هدمو إن عن جرمت كنوع دونا يوخت دونا نجيه ليسان وحي آت كت الشيطان oo taladiina ay tahayna inaan inagu taageerino oo mar walba garabkeena taaganahay diyaarna u nahay dowlad ahaan iyo shacab ahaan inaan arintaas qaybteena ka qaadano waxaan rajaynaynaa arintaas in ay tafaasiisheeda maalmaha soo socda la dheehan karno dowladda Puntland way ku filan tahay danaheedo dhana inay qabato madaxdeeduna arintaas ayay heegan u yihiin habeen iyo maalin ka shaqeynayaan waad mahadsantiin wa salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh هل سنة سكت هذا مالين كهرت واجباتك هو جذناي. ما الحين حمد لله لنا لا إس بي سي واحد من المدة اللي عين تقصات من قوة صار هذا كان واحد هذا كان بتشلي أنت تقص سلا أي طبعا عادية قبل تهيب طبعا وقت عين الدستور التاعي والوجود لشيء بنتلان كم التاعي وتغيير دونا وحسن سمين دونا لكن تلعب على غاز هم هذا الشيء وحكوا قاد الوجود اللي راش عليه. هنا الدورة شو مخصوصا تغيير وتدك الشعب كان يقول لي إنه رسانه هو عروس له استعماله أميدا لما الدورة شو تاعي مركا سياسيين تقال في كدوة معارض كاجا تاس هو دليل يجي فالواحد سوى في الساعة سيد الدورة شذا يعرف تلا سعانه هو كان غير واسكو مر بيد عيان واجبات دستور ويا الله وضبة دستور كنا ميد انتو فلية ميد كم تجو تلك أردن دجال كمان سعده تلك أردن نود الله سعانه ما إلا الرجس قريه أما إزدوان قريس وبوساسية علولة محاوة حرام قد يد لاسعانة كسعوتها دولة بنت لانا إذا ما دهدو يكل قيبسيين آيه جيدن ويكل قيبسيين دانا هيدون ويفي سعرين ماركا واح اسكو حرام ماها ننك سياسي وهلكا واح كرها دينا هي إسا قال غربا واح ودتك وشيغان وصوبن لغا أحنا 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 أح
حلقي دور شوي بيكده عين سبع الدماء هرا قولت صار عقامين الدور شلا في الدنيا بدو دور شوي كه بعيا بدو سلعة اللي واحد كم ذهب على جري مدحوينها بنتمان هي أتش عليه السم قابكي ويسو دور شلا وهم مغير قلة سو كلا تري عندك بوديسك يا بحلك كه مركا ما لدي ترى دور شوي كان سيدا عريضة عذورة مقرنصة إن عذوق صار ستشار عذوق ترونس موقت معمل إن أكون كسيف إن أكون وكم إذا أكون هذا السلام بانكي أديكن كرتون لعجها أديكو شوقة جوريجا جوبت على الشغلة إيميل كستبع وحنا كل ديكن كرتا أديكو مرة يهب كم فضود فضلا جراح هديك سديد سديد اللح هديك أكون كعج بانكيجا هديك لعجتا أفرجيس سيفنا كون وكونت ديغالا ومعاملكو كو كيتسان كرو لعاغيسا سي فودود وحدنا كلا بخي كرتا اديغو تاغا حرمها بنكيغا او كليا كو كيتسو لعاغاها كونتدا ديغال اي بنكيغا سلام